السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنال كمركز السود وهذا أدي هذا وما تنتهين ما أنت وتلاذو صدح يتوان كبش شناد ماي سنة كلابا كون يشان يلا باتنك مقال كم حرب أين ندي كل وذاقه مملكة ترام وقحوتيجي أهري كان الشلي لكن قحوتيجا هالكين لجا كاني محيسيهين وضليا بدونتها وان إذن لو وذاقية ترام وبوقشة يقبل لابتي بريقة دحية والسعودي جمان تتجي laakiin labadii maalmood oo ugu dambeysay Mareykanka waxaa muran ka dhaliyay diyaarad Jumbo Jet oo diyaarad weyn ah oo Trump oo gifti ahaan ama hadiyad ahaan ay dawladda Qatar ay u siinayso diyaaradaasi maxay tahay Trumpna muxuu doonayaa inuu isticmaalana waan idin la wadaagayaa dagaalkii dhinaca ganacsiga ee u dhaxeeyay Shiinaha iyo Mareykanka oo 9 maalmood hakad la geliyay canshuurihii la isku soo rogay kadib markii wada hadal ay yeesheen haddaba hoos ayay u dhigeen labada wadanba canshuurihii ay ku soo rogayeen alaabaha wadamadaasi ka kala yimaada arintaasina sidoo kale waan idin la wadaagaya balse marka hore soo dhawaada حج مبروك سلام جروب حج كسنتك waxay idin haysaa hoteello dowladda xaram Makka iyo Madiina loogana lugayn karo gaadiidka ku soo booqan doonto goobaha muqaddaska ah wuxuu diinta waalidka oo geeriyooday aan awoodin iyo umreynta haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah waxa aan ka caawin doonaa gudashada acmaasha xajka fadlan wac WhatsApp number eber 965592847 mahadsanidin إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون kusoo dhawaada madrasada xifdinta quraanka kariimka ah ee Daarul Quraan Online Academy madrasada oo aad hore ugu barateen barashada quraanka kariimka ah iyo culumtiisa meel kasto aad daafaha caalamka ka joogtaan waxay idin ogeysiinaysaa markan in madrasadu qaadanayso fasalo cusub waxay ku sahlaysaa madrasada in caruurta ay waqti kooban ku bartaan hingaada quraanka kariimka ah isla markaana ay u sii gudbaan xifdinta quraanka kariimka ah iyo ahkaamtiisa madrasada waxyaabaha lagu baranayo waxa kamid ah barashada quraanka kariimka ah iyo xifdintiisa barashada akhrinta iyo qoraalka carabiga barashada hingaada carabiga sixidda salaada iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka fiiro gaar ah arday kasta waxa uu helayaa muraajaco iyo subax joogto ah Daarul Quraan Online Academy waxa sidoo kale ka faa'iideysan kara waalidiinta aan hore ugu suurtagelin barashada iyo xifdinta quraanka iyaga oo ku baranaya qaab online ah wixii macluumaad inta dheeri ah nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda ama guji linkiga WhatsApp-ka ee qaybta hoose ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida ma xornimada jadwalkaaga ma daryeelka qoyskaaga ma madax banaanida ganacsigaaga hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay ma heshay wixii aad mudneed ma haysataa xakameyn ku saabsan waqtigaaga iyo dakhligaaga 15 sano ee la soo dhaafay barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan laakiin ma ku shaqeysay adiga darawal anagoo ah hij waxaan aaminsanahay in darawaladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu kuna dhisan mushaar cadaalad ah daafurnaan iyo guul la wadaago darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda wax qarashyo qarsoon ama commission aan cadaalad ahayn ma jiro waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin waayo marka darawaliintu hormaraan bulshaduna way kobcaysaa wado hij adiga iskale Trump waxaan ognahay waa kii joojiyay dhammaanba qaxootiyadii kala duwanaa ee ka imaanaya caalamka markii uu xilka la wareegay 9 maalmood hadda waa kii garsoore ku amray inuu dib u bilaabo 12kii bisha laakiin arintaasi weli ma aysan dhicin laakiin shalay waxaa si lama filaan ah lagu arkay in qaxooti dadkii cadaanka ee wadanka South Africa ku noolaa in Mareykanku uu soo qaadayo oo wadankan Mareykanka keenayo Trump markii uu xilka la wareegay bishii February wareegta ayuu soo saaray uu leeyahay dawladda South Africa dadka cadaanka ah waxay ku sameynaysaa faquuq ayay ku sameynaysaa waliba aan cadaalad ahayn iyadoo sidoo kalena kala furfurayso in si siman loo helo fursadaha dhinaca shaqaalaysiinta waxbarashada iyo sidoo kale waliba ganacsiga waxaanu leeyahay dhulkii ay lahaayeen iyo beerihii ay lahaayeen ayaa si xoog inta looga qaadaa dadkii madowga ah la siinaya marka maamulka Trump wuxuu yiri qaxooti ahaan ayaan u qaadanaynaa dadka cadaanka ah ee wadanka South Africa ku nool marka maamulka Trump arintii waa uu beddelay iyadoo hadda qaxootiyadii hore loo ogolaaday ee caalamka meelo kala duwan ku noolaa
kuwa dagaala ka soo cararayay kuwa gaajo ka soo cararayay iyo macluul kuwa dowladahoodu ay maxkamadeynayeen dhammaanba uu hakad geliyey ayaa dadkii cadaanka ahaa hadda uu soo qaaday shalay 59 qof oo xitaa qoysas oo ilmahooda wato ayaa waxay ka soo tageen garoonka Washington Dallas ee ku yaala Virginia waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay oo basugay Mareykanku isaga ayaa waliba diyaaradan u diray waxa halkaasi ku soo dhaweeyay ku xigeenka wasiirka cadaaladda ninka la yiraahdo Christopher Landau iyo sidoo kalena ku xigeenka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Troy Edgar waxayna yiraahdeen ku soo dhawaada Mareykanka guryo ayaa la siin doonaa dowladda ayaa caawin doonta ilaa iyo lugahooda ay isaga istaagayaan waxbarasho ayaa caruurta loo siin doonaa marka dadkaasi cadaanka ah ayaa dowladda Mareykanku ay shalay wadanka South Africa ka soo qaaday waxaan ognahay dadka cadaanka ee South Africa markii hore xilligii midabta koorka in wadankaasi ay maamuli jireen Faransiiska iyo Holland ay inta badan ka yimaadeen 94 Nelson Mandela markii la doortay waa tii midabta koorka meesha uu ka baxay oo xukunka ay dadka madowga ah wadankaasi u degan ama u dhashay ay la wareegeen marka ninka odaga ahaa cunsurinimadiisii banaanka ayuu dhigtay marka wuxuu leeyahay dadkaasi cadaanka meesha waa lagu faquuqaya dhulkoodii iyo beerahoodii ayaa lala wareegaya sidaas darteed waa in aan ka soo qaadna xitaa lacagihii dowladda Mareykanku ay siin jirtay South Africa waa uu joojiyay arintana dowladda South Africa waliba si weyn ayay u cambaaraysay marka dadkan dadkii u horeeyay ma noqon doonaan ama u dambeeyay dad kale ayaa jiri doona cadaan ah wadanka South Africa ee dowladda Mareykanku ay ka soo qaadayso oo meelo kala duwan oo Mareykanka ah la dajin doono hadda kuwan waa kuwii u horeeyay laakiin kuwii u dambeeyay ma noqon doonaan bal arintaasi ka waran dhinaca commentiga nagu la wadaag adigu sideed u aragtaa madaxweyne Trump ayaa booqashadiisii ugu horeysay bariga dhexe ay uga bilaabatay Trump hadda waxa uu joogaa wadanka Sacuudi Carabiya halkaas uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Mohammed bin Salman Trump iyo Mohammed bin Salman oo wada hadlayay ayaa Trump wuxuu yiri markii hore waxaad noo sheegtay 600 bilyan inaad maalgashi Mareykanka ku sameyn doontaan laakiin waxaan ogahay inay 1 trilyan ay gaari doonto si weyn ayaa Trump halkaas loogu soo dhaweeyay waxaana ay kala saxiixdeen labada wadan ee Sacuudiga iyo Mareykanka in heshiisi ay ka mid yihiin dhinaca gaashaandhigga in tamarta iyo sidoo kalena macdanta waxaana la socday Trump sidoo kale ganacsatada aad u fara badan gaar ahaan shirkadda Nvidia Uber iyo shirkado badan oo kala duwan ayaa iyaguna halkaas tagay oo dowladda Sacuudiga ganacsiyo kala duwan la saxiixanay Trump marka booqashadiisa xigta waxa uu tagayaa wadanka Qatar marka diyaarad ay ugu tala gashay Trump inay hadiyad ahaan u siiso ayaa muran weyn uu ka taagan yahay Mareykanka sidaan ognahay madaxweynaha Mareykanka hadiyado ma aqbali karo ay wadamo ajnabi ah ay siiyaan haddii uu aqbalana waa in uu sheega hadiyadaasi hadda koor waxaan ogahay xilligii Hillary Clinton ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa wadanka Bangladesh haweeneyda madaxda xilligaasi ka ahayd Sheekh Xasiina waxay soo siisay katiin $425 joogo waxaan ognahay arintaas in lagu qabsaday laakiin hadda diyaarad Jambo Jet oo 747-8 la yiraahdo ayaa oo qaada ilaa 49 qof 400 milyan oo dollar joogta ayaa dowladda Qatar waxay siinaysaa Trump sababta loo siinay waxay tahay Trump wuxuu yiri diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha Mareykanka uu ku safro waa ay duqowday xilligii hore ee xukunka aqabtay 2017 ayaan shirkadda Boeing waxaan ku yiri waa in diyaarad cusub aad noo sameysaan laakiin waxa yiri wali lama sameynin diyaaradana waa 40 jir marka waan u baahanahay diyaarad inta diyaarad kale looga sameynayo madaxweynaha Mareykanka aan sii wadano diyaaraddaasi waxay leedahay 2 dabaq oo firaashan iyo sidoo kale kaarbadyo leh kuraasteedu waa leather waxay sidoo kale leedahay 2 qol oo la seexdo iyo sidoo kalena 9 musqulood oo xitaa shower leh marka waxa la leeyahay waa qasri duulaya Trump marka arintan wuxuu leeyahay shalay ay shir jaraa'id uu qabtay ayaa wax laga weydiiyay barnaamijtaasi ka waran wuxuu yiri way jirtaa arintaasi hadiyad leeso badhigayna hadii aan diiday aniga ayaaba stupid ah yiri marka ma diidi kara hadiyad intaasi la eg way awoodeen inay naga iibsadaan laakiin wuxuu yiri hadiyad ahaan ayaa la ii siinaya marka waxaa hadda shaki laga muujinayaa diyaaraddaasi sidee madaxweynaha Mareykanka oo diyaarad wadan ajnabi ah uu siiyay uu ugu safri karaa hadda marka diyaaradda Mareykanka la keeno wasaaradda gaashaandhigga ay la soo wareegto diyaaraddaasi waa in la kala furfuraa oo qalab lagu dhageysto miyaa la geliyo waxaan ognahay Qatar Mareykanka saaxiib ay la tahay laakiin Xamaas iyo Iiraan iyo Shiinahana saaxiib ay la tahay marka qalab la isku dhageysto maadaama madaxweynaha Mareykanka diyaaraddaasi uu ku safrayo qalab la isku dhageysto miyaa ku jira marka waxa la leeyahay in diyaaraddaasi la hubiyo ilaa inta ka dhiman sanadkan amaba ka badan ay qaadan kartaa sidoo kalena waa in lagu daraa in diyaaradda ay adkeysan
karta haddii lasoo weeraro madaxweynaha hawada ku jira gantaalo xitaa nuclear hadduu dhaco air force diyaaradda hadda madaxweynuhu uu ku safro nuclear haddii uu dhaco xitaa madaxweynaha waxa uu awoodaa in hawada uu ku jiro hawada ayadoo ku jirtana shidaal ay qaadan karto haddii gantaalo lagu soo ridana iska difaaci karto marka waxyaabahaasi oo idil waa in loo sameeyaa diyaaraddan dimuqraadiyiinta iyo dadka dhinaca ammaanka ka dooda waxay leeyihiin ammaanka qaranka ayaa arrintan halis ay ku tahay madaxweynuhu ma aqbali karo mana ku safri karo diyaarad waddan ajnabi ah uu siiyey marka Trump waxay u muuqataa already inuuba aqbalayba laakiin arrintaasi muran weyn ayaa sidoo kale ka taagan dhinaca canshuurihii Mareykanka iyo Shiinaha ay isku soo rogeen oo Trump uu soo rogay bishii Abriil ee dhamaatay bilowgeedii wadahadal ayaa sabtidii iyo xaddii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland oo wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiin ka socday dhinaca Shiinaha ay ku kulmeen heshiisyo hordhac ayaa la gaaray sidaas darteed Trump shalay waxa uu ku dhawaaqay muddo 9 maalmood in hakad la gelinayo canshuurihii labada waddan ay isku soo rogeen Mareykanka 145% uu ku soo rogay alaabaha Shiinaha ka imaanaya oo Mareykanka imaanaya hadda 30% ayuu ka dhigay Shiinahuna waxay ka dhigeen halkii 125 ay ku soo rogayeen in boqolkiiba canshuuraha ka imaanaya ama alaabaha ka imaanaya Mareykanka oo Shiinaha imaanaya hadda waxay ka dhigeen 10% marka wadahadal ayaa socdo wali heshiis rasmi ah lama gaarin laakiin waxa uu leeyahay hadda labada dhinacba ay leeyihiin arrintaasi hakad ayaa la geliyay ilaa iyo in muddo ah ilaa iyo 90 maalmood wadahadalku uu ka dhamaanayo shalay isla markiiba suuqyada caalamka sare u kac weyn ayaa ku yimid markii Trump arrintaasi uu ku dhawaaqay waxaana sidoo kalena laga dareemayay labada waddanba Shiinaha iyo Mareykanka canshuurahaasi zaa'idka oo labada waddan ay isku soo rogeen marka wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaas iyo waxyaabaha ka soo kordhay Trump sidoo kale shalay waxa uu sheegay in shirkadaha soo saara daawooyinka uu ku qasbayo in ay 30 ilaa iyo 80% daawooyinka dadka loo qoro ay dhimaan maadaama wadamada caalamka marka la eego Mareykanka xilliga daawada ama daawooyinka ay qaali ka yihiin laakiin shirkadaha soo saara daawooyinka waxa sharci ahaan leeyahay Trump arrintaasi kuma qasbi karo 9 maalmood ayuu u qabtay marka wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaas waxyaabaha ka soo kordhaya Trump arrintaasi hoos u dhigida daawooyinka dadka Mareykanka loo qoro haddii ay suuragal ay noqon doonto shirkadaha iyo asagana ay heshiis ka gaari doonaan aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo